faahfaahinta dheeraada ayaa ka soo baxay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxan oo nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aasay isla markaana ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya lagu leegtay inta u dhaxaysa arigada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo xaafada CC ee isla degmadaasi qaraxani oo la tilmaamay inuu qabsaday gaari nuuciisa lagu tilmaamay Brado oo ay wateen ciidanka militariga ayaa waxa goob joogayaal aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay waxa ay sheegeen in qaraxa uu ku dhintay askari halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo laba ka mid ah yihiin shacab halkana uu yahay mid ka mid ah saraakiishii ciidanka ee halkaasi maraysay ciidamo kale oo ka tirsan booliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa daqiiqado kadib waxay gaareen goobta uu qaraxu ka dhacay iyagoo halkaasi ka qaaday dadka ku dhaawacmay qaraxa sidoo kalena waxay muddo kooban xireen isku socodka dadka iyo gaadiidka agagaarka qaraxu ka dhacay walow markii dambe dib loo furay ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo laamaha amniga waxaana qaraxani uu ku soo beegmayaa xilli habeenimadii xalay ahaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya howlgallo la xiriiray dhanka amniga ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan degmadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ahaa mid soo hagaagay marka la eego dhanka qaraxyada waxaana ciidanku muddooyinkan ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo isdaba joog oo lagu xaqiijinayo amniga degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir balse qaraxyada noocan oo kale gaar ahaan kuwa miinada ee lagu aaso hareeraha wadooyinka ayaa sidan iyo kale marar badan waxa uga dhaca goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada waxaana inta badan la leegtaa saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka waaxyihiisa kala duwan idaar usmaagre oo kala antaafka Soomaaliga ah CBA TV Muqdisho